waxaa magaalada Gaarisa ku soo badanaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaa taasi ka dhashay samxad iyo cariiri badan oo ka jira wadooyinka mara gudaha magaalada Gaarisa. Halkani waa wadada halbowlaha ee Kismaayo Road, waana wadooyinka wadada ugu mashquulka badan. Waxaadna arkaysaa gaadiidka oo leen dheer ku jira, iyadoo mararka qaar ay dhacaan shilal, dhaawac iyo dhimashaba. Wasiirka wadooyinka iyo gaadiidka Gaarisa Mudane Cabdi Cumar Faarax oo la hadlay Midnimo TV ayaa sheegay in ay dowlad goboleedka Gaarisa wado qorsheen lagu ballaarinayo wadooyinka. Maanta waxaan bannaanka u soo baxnay annagoo rabnay inaan muujinno adeeg tayo leh ee xagga wadooyinka. Yaa haddana waxaa carqalad fara badan naga imaani haysaa dadkii oo wadooyinkii cariirini hayaan. Cariiriskana waxay ku wacan tahay dadkii baa ganacsi ku dhex samaysanayeen wadooyinkii. Dukaamadii baa laga furtay. Hadda waxaad arkaysaan meelaha qaar inay garaj laga sameeyey, meelo qaar waxaa laga sameeyey in baasaskii la dhigo, meelo qaar waxaa la sameeyey meelihii biyaha maraayeen in la duugo. Marka tan waa naga wacyigelin, waa naga fariin, waa naga ogeysiin. Waan indhaindhayna meelo badan baan soo marnay, meelaha loo yaqaano CBD-ga Central Business District. Markaan soo firfiirinne yaa waxaan aragnay meel ilaa 200 oo shaqsi ah ama becshara ku dhowdhow inay carqalado fara badan u keenayaan xagga jidasha. Walaalayaal oo dadweyne, waxaan u sheegaynaa muddo ilaa 30 ee baan dadka siin haynaa inay qaataan ogeysiintan wadooyinkana ka durqaan, waayo hadhow dambe waxaa imaani doont isriixriixin, isyar jidjidis xoog baa imaani doonaa. Dowla xoogeeda la isticmaalana ma doonayn dadweyne lagu isticmaalo. Marka hadda waa naga wacyigelin, waa naga barya, waa naga ogeysiin meelaha ee wadooyinka aad soo gasheen walaalayaalow ka durqa oona ka baxa. Muddo 30 waa idinku filantaan fila, way ahaani wayda soomaha, macno kale baa imaanaysaa. Macnihii kalena hadda inaan la soo baxno ma doonayno. Markaan dhaqdhaqaaqnay firfiirinne Kismaayo Road agagaarkeeda keli ah, bal hadda fiiri, markaad fiiriso xaggan Muxsin, markaad fiiriso hadda meeshaan taagannahay, ganacsi fara badan ay ka socda. Marka muhiimadda aan maanta bannaankan u imaanay waa inaan dadka wacyigelino. Caqabada ka dhashay waxaa weeye waa la wada jeedaan fila, ciriiri baa imaaday wadooyinkii sheeyaalkii daruuriga ahaayeen ee dadweynaha loo samayn lahaa. Hadda dabdamis hadduu damaco inuu kasoo damiyo dab isbitaal agtiisa, meesha la rabay inuu ku qaato 3-4 daqiiqadood waxaa laga yaabaa ilaa 30 daqiiqad inay ku qaataan. Jaamkii baa farbatay, adeegii daruuriga ahaa ee ambulansyadii oo la doonayo dadka inay isbitaalada lagu geeyo naftooda waybay adkaatayba. Dadkii baa isku socon la, wadadii baa cariiri noqotay, meeshii baa la soo wiiqay, accident-kii baa badatay. Hadda Kismaayo Road markaad fiiriso waxaad arki intaas oo boodaboodha ama tuktuk ama gaari oo dhib gaari ama dadweynihii dhib gaari. Waxyaabahana waxaa keenaya markaad sii fiiriso Soomaalidii wadadii bay aad ugu soo dhadhawaatay oo ugu soo durdurqday, wiiqday meel aan wada laga rabay inay marto ayaa guri iyo ganacsi laga sameeyey. Dadka ka faalooda arrimaha kobaca magaalooyinka ayaa ku tilmaamay samxadda iyo gaadiidka badan ee ku soo kordhaya Gaarisa inay tahay mid astaan u ah horumarka ay ku tallaabsatay magaalada Gaarisa. Batuule Cabdiraxmaan, Midnimo TV, Gaarisa.